dhinacay waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Armas University oo ka mid a jaamacadaha ugu horeeya Somaliland marka la eego dhinaca waxbarashada, Axmed Xasan Xaaji. Gudoomiye ku-xigeen, kusoo dhawo marka hore telefishinka caalamiga Universal. Aad baad u mahadsan tahay booqashadaadna soo booqateen. Jaamacadda Armas waxay timid Somaliland sanadii 2006 September 20, iyadoo ka jawaabaysa baahida waxbarasho ee tacliinta sare ee xilligaas jirtay. Jaamacaddu waxyaaba badan bay ka bedeshay, kusoo kordhisay Jamhuuriyadda Somaliland kuliyaad cusub oo xilligaasaan dalka ka jirin, waxbarashada tayadeeda laftirkeeda oo iyadana kor loo qaaday, oo ka wada warqabtaan dhammaantiin jaamacadda iyo ardayda ay soo saarto. Guud ahaan marka la eego jaamacadda bilowgii siday ku timid jaamacaddu baahida aan idin sheegayay bay ahayd. Markii ay timidna kuliyaadkaas ay bilowday way koobnaayeen. Waxay jaamacadda ka koobnayd laba kuliyadood oo keliya, tiro arday oo 200 meelahaas gaadhaysana way ku bilowday. Maantana jaamacaddu waxay maraysaa 8 kuliyadood oo ay hoos yimaadaan 13 department ama waaxood oo kuliyadahaasi hoos yimaada. Ardayda ka baxdayna aad ayay u tiro badan yihiin, waxay ku dhow yihiin 6,000 arday hadda. Waxaan 2 sano ka hor kusoo kordhinay shahaadada heerka 2aad oo jaamacaddu bilowday, oo ay ku bilowday sidii ay berigaa horeba ay u bilowday kuwa heerka 1aad. Halkana waxay ku bilowday 2 department ama 2 waaxood oo kala ah maamulka iyo maaraynta mashaariicda ama project planning and management waxa loo yaqaano, iyo maamulka shaqaalaha human resource management. Dafcaddii u horreysay sanadkii iminka tegey ee 2017 ay ka qalin jabiyeen, haddana laba dafcadood oo kale ayaa ku jira oo dhigta labadaa barnaamij. Sanadkan ayaan kusoo kordhinaynaa 2 kuliyadood oo kale ama 2 waaxood oo kale oo mastertayduna heerka 2aada darajada 2aada. Jaamacadda ilaa hadda halkaas ayay maraysaa departmentskeedii. Marka aad la eego heerarka waxbarasho iyo sidoo kale tayeynta dhinaca ardayda ee Somaliland, jaamacadda Armas waxaan wada ognahay inay ka mid tahay jaamacadaha ugu horreeya dhinaca tayeynta ardayga. Qeybahan aad kusoo kordhiseen, ma jiraan jaamacado kale oo idin lamid oo iyagu horey u bixin jiray, mise jaamacadaha dalka dhan bay ku cusub yihiin? Jaamacadaha horta dalka ka jira aad bay usoo kordheen sanadihii u dambeeyey. Doodo fara badan oo kolley halkan aynaan waqti u haynina way ka taagan yihiin jaamacadaha batay faa'iidaday u yeelan doonaan qaranka, ardayda ay soo saari doonaan, tayada waxbarashada ee dalka ka jirta. Laakiin wuxun baan ogahay barnaamijyadan bixino inta badan waxaan isku daynaa kuwa aan dalka ka jirin ee baahida loo qabo, weliba industrygu baahida uu qabo, nooca human resourceka lasoo saarayo ama qofka shaqaalee lasoo saarayo ama ardayga kasoo qalin jibinaya, barnaamijyada noocaasa ee baahida loo qabo dalka uu qabo inaan kusoo kordhino. Oo wixii dalka ka jiray hadday arday fara badan oo hore ay sii joogeen oo barnaamijyadaas ka qalin jabiyey inaan soo kordhino kuwa lamid a, wax macnoo badan samayn maayaan. Laakiin sheegayay diidiilada leh wuxuu yahay in dadku ay aad imika u garwaaqsadeen in xilligeedina la joogo xilligii la tayeyn lahaa waxbarashada tacliinta sare ee dalku leeyahay. Aan idhahdaba may waxbarashada guud ahaanba uu dalku leeyahay, baahideeduna waa mid ay taagnayd ilaa iyo bilowgii jaamacadda. Dowladdo kale tusaale ahaan waxay bilowday waax dhan bay leedahay oo imika jaamacadaha sare tacliinta sare loo sameeyo commission dan. Commissionkaasaa tusaale ahaan tayeynta waxbarashada raba inuu wax weyn ka qabto. Tusaale ahaan bil ka bacdi oo kale ama bishan soo socota commissionku jaamacadaha dalka ayuu ku bilaabi doonaa baaritaan
waxbarashada jaamacadaha lagu tiinayo aan aad baan arinta soo dhaweynaynaa waayo jaamacadaha ayaa ka faa'iidi doona ardayda dhigata ka faa'iidi doona qaranka ka faa'iidi doona anagoo ka horna maadaama jaamacaddu ay ka timiday Ethiopia ay ka timiday oo beeskeedu yahay Addis Ababa jaamacaddeeda qaybtaasi wixii ku socda tayeyna ay dowladda Ethiopia ku sameyso anaguna qaybun baanu ka ahayn marka waanan ka faa'iidnay waanan fahansanahay nidaamkaasi waxbarashada baaritaanka lagu sameynayo ee la dabagelayo faa'iidada uu leeyahay cidda ugu muhiim cidda ka faa'iideysa ugu badan inay tahay jaamacadda waanan aadna ugu faraxsanahay in halkan imika laga bilaabi doono dadkuna ay mahadin doonaan jaacaduna isbedeli doonaan inta badan waxaad dood ka taagan tahay shahaadooyinka ay jaamacaduhu bixiyaan ardaygu marka uu jaamacadda uu dhameeyo culuumti uu wada madrasaad ku kowday jaamacadda oo ay loo yiraahdo jaamacado badan oo aan saas loo aqoonsanayn ama shahaadooyinkooda aysan wax qiimo ku samaynaynin in qofkii uu noqdo qof wax soo saar leh ama shaqooyin kuba shaqada kale u tago idinku jaamacaddiina kalsooni intee ku qabtaan arrintaas arintaas waxa weeyaan waa soo noqnoqota arinta shahaadada ardayda qaadata jaacadaha ka qaadata iyo tayadoodu sii leedata tii horun baynay dhabarka ku haysaa ardayga jaacadda u yimiday inuu shahaadoonu qaato jaacadda nidaamkeeda haddaanu adkayn shahaadadaas uu qaato wuu qaadan karaa jaacadda badan oo kale dibaddana way ka dhacdaa ardaygu greer yaro hoose ayaa laga yaabaa inuu ku baxo barnaamijkaasina wuxuu ka doonayo keliya inuu shahaadadaasi qaato shahaadada uu qaatay waana sababta loo yidhaahdo shahaadadu waa baasaboor ku gelisa uun shaqada waxaa hadhow soo baxa aqoontaadii dhabta ahayd ee jaacadda kasoo qaadatay ayaa soo baxda anaga kale tusaale ahaan jaacaddeedu waxay caan ku tahay laba shay oo ah ardayda ay soo saarto meelahay ku dambeeyaan scholarshipyada waad aragtay dalka dibadda looga baxay oo kale haday yihiin kuwa Turkiga haday yihiin kuwa kale oo ay wadamada Asian imika ay siiyaan ardayda dalka iyo kuwa Yuruba ardaydeedu aad bay uga cadcad yihiin meelahaasi oo ay kasoo dhexbaxaan oo ay kow ka tahayna tayada waxbarashada jaacadda macnahaygu maaha waanu ku qanacsanahay maaha waan ognahay in waxyaaba fara badan ay ka maqan yihiin laakiin inta itaalkayga yahay ayaan halkaas soo gaarsiinay waxa kaloo iyaduna xusid mudan arday badan oo dalka dibadiisa u shaqo tagta ayaa jirta wadamada tusaale ahaan khaliijka kale tagta maadaama shahaadadeeda internationally la ictiraafsan yahay oo dowladda Ethiopia ay tasdiiqin ku sameyso again ardaydeedu meelahaasdana way ka cadcad yihiin oo way kasoo baxaan oo kambiniyada ay tagaan iyo dowladaha ay u shaqo tagaan aad bay uga muuqdaan oo aadna loogu tixgeliyaa guud ahaan haddaan usoo noqdo su-aashaad weydiisay wuxuun baan isleeyahay tayeynta waxbarashada unbay dhabarka ku haysaa haddii la adkeeyo tayeynta waxbarashada dan shahaadaduna waxay yeelan doontaa ixtiraam meelo fara badan dalka gudihiisa iyo dibadiisa looga hayn doono ma jirta waxyaabo kale oo dhalinyarada dhiirigelin aad u samaysaan jaamacadda ardaygu markaa u dhiganayo waxuu qabtaa waxyaaba fara badan arday fara badan bay isku bartaan waa halkuu ugu diyaar garoobo maadaama uu wato oo ku jiro waxbarashada heerkeedii saddexaad in wixii intaa ka dambeeya uu qofkii shaqo tegayo si ardaygu wax u bartana keliya maaha in klaaska iyo macalinka una ay sarkaan oo cashara unuu qaato maaha activity fara badan ba ayaa ka ag socda oo extra curriculum activities loo yaqaano oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan jaacadda waxay sanad walba qabataa tartanka dhexeeya kuliyadaha kala duwan ee jaacadda oo kubadda cagta ama ciyaaraha fudud oo kale ah waxaa kale qabataa tartano kale ay ka mid yihiin ka tusaale ahaan xalay iyo usbuuci dhaweyd socday ay ka mid tahay barnaamijka hibooyinka iyo hal abuurka iyo dhaqanka oo ardayda lagu baro oo arday fara badan waxaan aragnaa dalka ku dhashay oo dalka ku barbaaray laakiin wax fara badan aan ka garanaynin deegaanka ay degan yihiin iyo
dhaqanka ay haystaan oo mararka qaar kood dadka ajaanibta dalka yimaada ay ugu waroon yihiin ardayda halkan ku dhalatay een taasina kale waa masiibo qaran weeyaan een waxaan isku dayna markaas inay ardaydu keenaan oo ay soo muujiyaan culture-ka Soomaalida xalay kale waxa arkayseen arday farabadan oo een qoomiyada kala duwan een ka soo kala jeeda ay jaamacadda dhigata een arday badan waxa joogta Yemeniina jaamacadda dhigata xalay arkayseen een barnaamijka xalay socday sida dhaqankooda soo muujinayaan arday Ethiopian ah dhigatayduna oo xogaayaguna door aya jaamacadda dhigta een iyo dhaqankii Soomaaliga sidii loogu soo muujiyay idana wad arkayseen een waan arkayseen arday farabadan meesha joogtay inaanay waxba ka garanaynin agabkii ay Soomaalidu barigii hore salaahan miigo kale dhaqan ahaan ay u lahayd ay isticmaali jireen anay garanayn ba xataa magacidii loo odhan jiray muqaalkiisana qaar kood ay markaas uu ugu horeeyso een waxaan isku daynaa oo kale waxaan u saarnaa safaro dibadda een qaar kood waa laba nooc ay isugu jiraan oo qaar kood waxa weeyii jaamacadda iyo barnaamijka